Soomaaliya waa ka soo gudubtay waqtigii barsaabka la magacaabay. Dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada say u wada shaqeynayaan dastuurka sheegay. Cid u baahan ma jirto marka oo leh walaal aniga kulama shaqeynayo iyo maaha. Wada shaqeyntu jacayl maaha. Love and hate relationship maaha. Jacayl iyo naciib ishu ah maaha. Waa ishu dastuuriya qofkii dastuurkaas ku xadgudbaa ku gardaran. Hadday dowlad federaalka tahay ama ay dowlad goboleedka tahay. Laakiin marar badan baryahan waxaan arkaa iyadoo leeyahay dowladda federaalka kuma rabto. Aniga inay magacaawdo maba rabeeba dowladda federaalka. Waay haddaan dowladda federaalka cod ka raba aan boorka u dhegsaday, waay aan masawirada u qaybiyey, waay aan live TV u galooyaa. Because I wanted your votes. Adinkaan waxaan rabaa inaa ii codaysan. Aniga barasaab inuu farmaajo iga dhiga ma raadsan. I don't want it. Mar labaad ayuu kugu celiyay. Laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waa inay wada shaqeeyaan dastuurka sheegay. Danta qarankaana aan ka wada shaqeynayn. Marka waxaan rabaa mararka qaar waxaan arkaa dad aad u badan oo saaxiibadeeya oo cabsanaya oo leh walaal dowladda kuma rabto. So what? Do I care? Maanaaba kala jecel. Dowladda waxaa laga rabaa iyo annaga inay dowladda aan wada shaqeynaan nalaga rabaa. Dastuurka qeexaya taas. Hadday dowladda musharax wadato adinkaa la rabaa inay idinkeenta idinka dhaadhiciso oo idin sheego waxa uu ku mudan yahay inuu madaxweyne galmudug noqdo. Caawa dhan maxaa meeshaa u taagan oo idin barya? Aniga waxa aan taageero ka rabo waa reer galmudug, waa baarlamaanka galmudug, barasaab ma doono.